ayadoo shalay ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya inuu furmi doono shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe ayaa maanta waxaa kulan isugu yimaaday qaar ka mid ah doobka dhaqanka gobolka Hiiraan iyo odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Beledweyn kulanka ayaa waxaa looga soo horjeeday hadalka dowladda Soomaaliya ee ahaa in la dedejiyo maamul sameynta isla markaana inta ka dhiman doorashada Soomaaliya ka hor la dhameeyo afayeenka doobka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa goobta ka hadlay waxauna sheegay in dhibaato aan la xalin karin ay ka dhala doonto haddii la soo dhiso maamul matalaya gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe kaasi oo aan wax laga weydiin reer Hiiraan. Shirkan jaraa'id ee maanta ka dhacayo gobolka Hiiraan inuu ku saabsan yahay ka jawaabid laga jawaabayo wixii shalay ka soo baxay igaad iyo dowladda ayaan uga jawaabaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa shirka uu ku saabsan yahay horeyna waa loo sheegay, haddana intaasaan hordhaca idin ka dhigay. Waxaan rabaa marka inaan guda galo. Waxaan leeyahay hadda ka hor mar laga joogo 8 bilood ama 7 bilood iyo xoogaa laga joogo, waxaan sheegnay haddii annahay ogaasadii gobolka Hiiraan iyo shacabkii Hiiraan, haddii annahay waxaan sheegnay gobolkan dadka deggan inay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaasi weliba waxaan u tagnay UN-kan u sheegnay. Waxaan UN-ka niri markaan u sheegnay waxay nagu yiraahdeen ilaa meeqa bilood camal idinku filan. Waxaan niri 3 bilood camal haddii la wada wixii soo hara waa arki doonaa 3 bilood aan qabsannay. Dib u heshiisiintaasi dowladda Soomaaliya waa nagu gacan seertay, cid weliba oo noo timidna waa nala ka diiday. Waxay dhashay maanta 8 bilood in la joogo 3 bilood nala ka diido. 3 bilood meeshii nala ka diiday, 8 bilood ay maraysaa dadkiina weli heshiis lama hayo. Waxaan mar kale marka sheegaynaa Hiiraan, reer Hiiraan waxay u baahan yihiin ama ay ka cabanayaanna wax badan aan ku celcelinoon sheegnay. Waxaad og tihiin inaan dhag jalaq loo siinin codsiyadii iyo cabashadii gobolkan Hiiraan iyo shacabka reer Hiiraan, dowladda iyo beesha caalamkaba inaan waxba laga qaban, xataa hal shay aan laga qabannaad ogtihiin. Arrimahaasoo dhan waxay sababeen in waxba isu imaan waayaan. Ugu dambayntii waxaan qayaxnay gobolkan Hiiraan xaqa ka maqan oo ugu weyn inuu yahay goboladii kale in la qaybiyey. Qaybinta keliya ma aha, waxbaan idin tusinaynaa. Hal gobol ayaa inta la qaybiyaa 3 laga dhigaa, haddana la isku celiyaarinayo waa maamul goboleed. Gobolkaaro 8 gobol ka soo harayna waxba looma ogola. Wax badan oo talooyin oon bixinay oo caqli saliima ku saleysnaay, waxaad og tihiin dowladda Soomaaliya iyagaad iyo beesha caalamka dhagaha inay ka furaysteen. Waxaan ka digaynaa haddii arrintan layska socodsiiyo la yiraahdo odayaasha iyo Hiiraan oo idilba warkooda ka baxa, arrintaasi inay meel xun tagi doontoon laga keeni karin hadhow dambe, maxaa yeelay wixii aan sheegnay haddii xoog lagu sii dayo arrintaas oo la maquuriyo igaad iyo dowladda Soomaaliya isku dayaan inay dadkan dul mariyaan, mas-uuliyadda arrintaas inaanu bari ka nahay caalamkan u sheegaynaa cidda xoog wax ku wadaa mas-uuliyaddaas qaadayso. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo dadka ka soo qayb galay kulanka, waxayna dhammaantood sheegeen inay ka soo horjeedaan in maamul dhowdhowba loo soo dhiso gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe, kaasi oo aan wax matalaada ku lahayn dadka reer Hiiraan. Waxaan nahay dowlad, waxaan nahay gobol dhan oo jiro, wuxuu doonayaa inuu abuuro dagaal sukeeye, inuu ka abuuro doonaya Hiiraan iyo Jowhar. Hiiraan iyo Jowhar waa dad walaala oo isla dhashay. Dadka Jowhar degana Hiiraan degan, dadka Hiiraan degana Jowhar degan. Hadday wax isku darsanayaan, waxay ku imaan kartaa waasyadooda iyo odayaal dhaqameedkooda oo laga dhexbaxo loo baneeyo. Waxaa farxad weyn ee maanta inaan ka mid noqdo ummadda reer Hiiraan oo halgamayaalka ee u halgama xorriyadda gobolka Hiiraan, inuu muqadis yahay, inuu lama taabtaan yahay. Intiisaa weerartana mood iyo naal iyo gacan iyo qoray iyo caf aan iskaga celin.
gelinin waxaan ayidayna waxaan ayidayna baaqi ka soo baxay ugaasiyada oo hiiraan waxaan ayidayna 8 bilood buu taaganahay inay hiiraan tubta xurriyadda tubta gobolka 8aad tubta awood wada qaybsiga masiirka Soomaaliya ay ka mid noqoto ayaan u wada taaganahay waana u dagaalamayna Yusuf Cabdi Aadan Star TV Beledweyne